degmada jacayl jacaylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, waxa ugu adag ee la kasbado, iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Xushmad la'aan jacaylku waa luma, daryeel la'aan jacaylku waa caajis, daacad la'aan jacaylku farxad ma leh, aaminid la'aan jacaylku waa mid aan degganayn. Goortii aad tidhaahdo waan ku jeclahay, waxaad ballan ku samaynaysaa qof kale qalbigiisa. Waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso jacaylka. Ma aha qiiro keliya, jacaylku waa ficil. Jacaylku ma aha dareen keliya, jacaylku waa daryeel. Qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kaa hor istaagaa inaad dembi samayso. Qofka aan sida rasmiga ah kuu jeclaynna wuxuu kugu dhiirogeliyaa xumaan iyo inaad dembi samayso. Dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaada gadaal bay ka qomameeyaan, sababtoo ah jacaylku marnaba kama dhasho quruxda wejiga, balse quruxda qalbiga ayuu ka dhashaa. Inta aadan qofka jeclaan, marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay. Haddii uusan naftiisa jeclayn, adiguna jacaylku ma siin karo. Goortii qofka uu ku jecel yahay ma ahan in had iyo jeer ay afka ka sheegaan, waxaad mar kasta ka garan kartaa habka ay kuula dhaqmaan. Haddii qof aad isjecleedeen kaa tago, ha murugoon, ha matagin, ha isgubin, cuntada ha ka soomin, heese badan ha isku maaweelin. Fiiri naftaada inaad nooshahay oo neefsanayso, kadibna hore u wado noloshaada. U sheeg qalbigaaga in qof kaa tegay aysan ruuxdaada kaa tegin. Ha beddelin midabkaaga iyo naftaada si dadku kuu jeclaadaan. Ohow, qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa ku jeclaanaya. Dadka sida dhabta isku jecel si sahla kuma kala haraan. Haddii ay jirto boqol sababood oo ay ku kala tegi karaan, waxay helayaan hal sabab oo ay ku wada joogi karaan.